dugsiga kulliyadda tababarka booliiska Jubbaland waxaa maanta tababar muddo socon doona looga furay ciidamo cusub oo dhowaan dugsigan lagu xareeyay isla markaana laga soo kala qoray degmooyinka gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan maanta tababarka loo furay ayaa maray habraacyada kala duwan ee looga baahan yahay in uu maro qof walba oo doonaya in uu noqdo booliis, waxaana waqti badan geliyey soo xulistooda guddi ay qayb ka ahaayeen xubno ka socday bulshada rayidka ah. Taliyaha guud ee ciidamada booliiska Jubbaland Jeneraal Maxamed Cabdi Sheekh Xijaar, agaasimaha wasaaradda amniga Jubbaland, saraakiil ka socotay taliska qaybta gobolka Jubbada Hoose, tababarayaal ka socday booliiska Atbis iyo madax kale ayaa goobjoog ahaa furitaanka iyo tababarka maanta. Taliyaha guud ee ciidamada booliiska Jubbaland Jeneraal Maxamed Cabdi Sheekh Xijaar oo furay tababarka ayaa si guud ula dardaarmay ciidamadan cusub ee nasiibka u yeeshay in ay ka mid noqdaan booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Jubbaland. Furitaankan la furahaya maanta difcadii shanaad farxad weyn bay ii tahay. Farxaddaas waxaa meesha iga muuqataa maanta degmooyinka Jubbada Hoose, shantii degma ardaydoodii ama ciidamadoodii inay maanta booliiska halkaa ku dhan yihiin. Waxaan rabaa hadallada mahadcelin kadib inaan laba u kala qaado. Mahad Ilaahay baa iska le, asagaa alxamdulillaahi wax loo mahadceliya ah, asagaa caafimaadka iyo nabadgelyada iyo dowladnimadaba aan ku naaloonayna asaga alxamdulilaahi dabda u ah, ilaahay baa mahadda iska leh. Laba inaan u kala qaado, waxaan rabaa saraakiisha Jubbaland ee arrimahan ciidamadan soo aruuriyey, ee ardaydan soo saaray, ee maanta goobtan keenay, inaan idhaahdo waa mahadsantihiin. Macalimiinta ayadana kuwa maxayta ku dhex jira ee reer Jubbaland ee maalin walba difcad walba u taagan, ee wadaadku wuxuu jecel yahay dhaawdaada Ilaahay waa aqbalay, gabadhana waxay jeceshahay wiilkaa dhashay aabihiis uu egyahay. Macalimiintii lagu nagaaday ee lagu nastay ee tababarkoodii horena lagu naaxay, haddana waxaan leeyahay ayagana waa mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinaynaa sida qiimaha badan ee wanaagsan ee maxayta ugu dhabar adeegteen waxbarista ama aqoon kororsiga ardayda ama tababarka. Ardayay ama booliisow, maanta waxaad nasiib u yeelateen hoolkan inaad isugu imaateen idinkoona is aqoonin. Waxaad ogaataan nin walba oo reer Jubbaland oo hooyo iyo aabba dhaleen, wiil hadduu yahay, gabar hadduu yahay, nin walba gurigiisa inaan kaga warqabno, nin walba meeshu joogo inaan kaga warqabno. Maxay daliil u tahay? Kiyaan afmadow ka soo qaadnay, kaan xagar ka soo qaadnay, kaan dhoobley ka soo qaadnay, kii badhaadh intaa meesha aad joogtaan nimaan magaciisa hayna, waa nin walba inta la soo taabtaa la keena halkan maanta hoolkan aad ku wada jirtaan. Kuwa maqana nin walbana meesha uu joogo noogu astaysan yahay difcada iyadana lixaad. Waxaan ognahay kuwa shabaab ku jiro oo idinka idin la dhasho hooye abba idin la dhahn oo shabaab galayna, waan ognahay. Kuwiina caafimaadka qabeen idin soo qaadanana waa ognahay. Waxaan idin soo culanay inaad caafimaad qabtaan. Wixii dukaanku soo baxa meeshiisa waa, laakiin hadda caafimaad baan idin soo culanay. Nasiib waxaad u yeelateen inaad hoolkan isugu imaataan ood ka mid noqotaan ciidamada booliiska dowlad goboleedka Jubbaland difcadii shanaad, baad nasiib u yeelateen. Waxaa laidin la garab taagan yahay hiil iyo hoo. Dalkiinni, deegaankiinni iyo diintiinni waa maxay tahay difaacataan, iyo dadkiinni iyo shacabkiinni u shaqaysaan. Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.